قدوميها قبل كمبرتاح وزارد وحبرشده الصومالي لان احمد شريف ابراهيم وورباهيته كلها لي حفيز كيسا ايا وحاو شاقاي اندوسيقا بوردين كايا شيخ مولي كويا لدق مدى فروينه اهوست ما دا قبل كمبرتاح وحبرشده سيبلاب الدونو تدبات كان قديسا وحانو شاقاي مانتا ان حفيز كيسا وكان مبحينا يو معلمينتي ايا مامولكي دوسيقا سي قدوميها او ارمها سيكاد ليا وحاد الذي سيكمدها برنامج كنو قوينا ماتا عن معركتي كتبنا اما انو هوشيسا كعان تقوهينا وحوها توسي سرائي وانو قدسناي دقمدا فرويني كارهان دقان كالشيخ مول شكو كاسي رمتي تعبضان باقلاي ادى لوغشاقيي وحولو ما انتو اوديار بابور تا ادر كيسان ايو معلمين تا ياد دهر كاتشوكتانين بوحام ديارنين ام ببحي شكولكا وكا بلاما يو فوم 1 فوم 2 فوم 3 يو فوم 4 سيدا اوهيد مانتا او اي بشو تاي سوطن بشي كوارد سمدكا وحام ديارنين وما انو شكولكي كيرين عارتي دي يو معلمين تي سي اشي قدو دي ايو بلابا مركا اوحي كتن بيان ومقاطن انا شكولكا سوا شكول تاق وحبرشا ama scholarship wasaaradda ballan qaatay inay maxaa ku raaday daryeelkooda ardaydaasi hurdadii cuntadii waxbarashadii maxaa ku raaday intuba ay free u noqdaan ilaa afar sanadood wixii teeramka maanta ah arday soo gala ee maxaa ku raaday yimaada iskuulku wuxuu helayaa waxbarasho free oo afar sanadood sanadkan imi soo socda hadda la ka dhigo waxaan iclaaminaynaa oo maanta halka sheegaya waxaanu qaadan doonaa hadda la ka dhigo ardayda ah ee staaf oo kaliya ardaydaasi markay iskuulka galaan hadhow toole iskuulkaasi siyaabo kale isu bedeli doona hadii la ka dhigo sababtoo ah iskuulkan wasaaraddu waxay go'aansatay inaan u guntano inaan xoog saarno inaan moral iskuul lagu dayda ka dhigno oo maxaa ku dhacay xataa qaybtii farsamada gacanta ay diyaar u tahay marka maanta waa bilaash laakiin wixii ka dambeeya maxaa ku dhacay teeramkan iyo sanadka cusub hadda la ka dhigo waxaad arki doontaan iskuulkaasoo la kala la'yahay waxaanan doonayaa somaliland oo dhan iskuulkaasi uu siman yahay cid kastoo imanaysa ardayda wixii form one waanu qaadanaynaa toos ilaa form four wixiiduna saasu free u yahay waxaan u dirayaa maxaan ku dhahdaayey dhambaal dadka deegaanka ah deegaanka waxaan leeyahay war mandiqadaha u dhow alxaqu liman sabaq منطقتها أودو ذيك حق أولى شيخ مولى أرضي ذيك كينا وأرضي ذي فومون وحي أها كينا وأنا قلنا أنه ضمانة قال أنه حبر شو ذي وحوق يوتا ما أنت هدان كوينو هدو تولينا تير هدان أنا حق أولى هين أنا أودو أنا أسكول كيم حق أولى هداي وين أي مطمة لكن ما أنت أنا أيدي باقي نو إذا عروتي كينا أو حبرني وبتكي كينا ardaydii ku jabi jirtay maxaa ku dhahay magaalooyinka intay baadiyaha ka baxaan ilaa 8 foomka way waayi jireen magaalada ima jireen magaaladii ayaa u jooga habareedii u geeyay maya hebel hebel hal si joogo ay arday isaasi wax farshe kaga hadhi jireen sida uga dan xoog u saarna inaannu helo ardaydii school boardina abaaruhu markay dhacaan waxaad ogtihiin in ay reeruhu guuraan waa in reer guuraanahay ilmihii yaraa u raaci jiray waxbarashada halkaas kaga hadhi maanta waxaanu haynaa ilmihii waan ka reebeynaa iskuulkii baanu kaga reebayna oo boardinkii ah oo hurdadii cuntadii waxbarashadii intiiba ay diyaar u yihiin marka waxaa baaq u dirayaa dadka deegaanka ah inay ardayda keenaan iskuulka ay dhigtaan wixii ay u baahnaayeen anagu aanu ballan qaadno haddii ilaaha awood la ka dhigo somalilandna guud ahaan wuu furan yahay waxaa dheer sidaa beer buu leeyahay iskuulku beertaasi oo lagu talagalay waxyaalo badan in lagu barto oo qaybtii beeraha ku jirta oo farsamadii gacanta oo noocyadeedii kala duwanaa abaa ku jira sida awgeed inay dadku ka faa'iidaystaan xanaanadii xoolaha ku jirta waa la dhan yahay marka inay ka faa'iidaysato somalilan iyo dibadduba shuruudihiisa ugu weyn waxa weyn ardayga inuu shito shahaada dugsi dhexe oo uu eedkii ka soo baxay oo uu form one galaya sanadkan shuruuddu waaba intaasu maanta laakiin beritoole way ka duwan tahay maanta a iyo b iyo c uma eegayno ee ardayga dugsigii dhexe markuu soo dhamaystay eedkii mar hadduu wato horaanu ka qaadanayn laakiin wixii ka dambeeya waa sidaan idiin sheego darajooyinka ugu sarreeyaanu qaadan doonno hadda la yidhahdo cabdiqaadir maxamed barnaamijka noogu weyne maanta aanu
ما عرفتي هرقيسا كو